dowlad goboleedka galmudug ayaa soo bandhigay ciidan si gaara u tababaran isla markaana ka mid noqonaya daraawiishta maamulka galmudug kuwaasoo in muddaa tababar ku qaadanayay xarun ciidan oo ku taalla degmada caabudwaaq ee waqooyiga gobolka galgaduud munaasabadda ciidankan tababarka loogu soo xirayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka galmudug saraakiisha ciidanka maamulka iyo kuwa heer federaal ee deganada maamulka galmudug madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid oo ku sugnaa degmada caabudwaaq munaasabadda loogu soo xirayay tababarka ciidankaasi ayaa waxa uu muujiyey in maamulka galmudug uu dadaal ku bixinayo horumarinta iyo sidoo kale tayeynta ciidanka qalabka sida ee heer dowlad goboleed si loogu guuleysto dadaalada sugidda amniga iyo sidoo kale qorshaha wadajirka ah ee la doonayo in tigidada loogu aaso ciidanka qalabka sida ee dowlad goboleedka galmudug ee iskugu jira daraawiishta nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada booliiska waxa uu ciidanka tababarkan qaatay uu kula dardaarmay in ay xirfadooda ciidan ay ugu shaqeeyaan deegaankooda islamarkaana ay kaga difaacaan kuwa khatarta ku ah amniga si ay shacabku u helaan badqab iyo nabadgelyo buuxda oo ay ku naaloodaan cutubkan ciidanka ayaa si rasmiya waxa ay ugu biirayaan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka galmudug kuwaasoo xeryo kala duwan tababare ku qaatay islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka waday qaybo ka mid ah deegaanada maamulka galmudug laga haysto gaar ahaan aagga koonfurta gobolka mudug oo ciidanka galmudug ay dagaalo kala duwan kula galeen al-shabaab inta munaasabaddu ay socotay askartu waxa ay soo bandhigeen dholotus ay ku muujinayaan xirfadooda ciidan iyo sida ay kaga dhabeeyeen casharadii kala duwanaa ee macallimiinta tababarkaasi bixinayay ay siiyeen askartu inta ay ku sugnaayeen xeradan ciidan ee ku taalla degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud tan iyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor uu la wareegay hoggaanka dowlad goboleedka waxaa galmudug ay soo bandhigtay cutubyo kala duwan oo ciidan ah isla markaana si rasmiya kaga mid noqonaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka galmudug kuwaasoo tababaro loogu xiray xeryo kala duwan oo ku yaalla gobollada mudug iyo galgaduud xoolin dhacda c b a muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somalilan